qaranaanta bulshada Soomaaliland waxa ay gaadhay heer laga hadlo isla markaana lagu baraarujiyo in wuxoogi ay gacantoodi ka baxaan isla markaana aanay haatan jirin wax dan guuda oo hadhay bulshadii waxa ugu dambeeyay oo maalintii jimciiha ahayd ee toddobaadkan ka soo gudbinay mid ka mid ah masaajidda Hargeysa ka dhaxkacay dhan dhalinyara oo walaac ka muujiyay xaaladda garoomadii ku yaalay xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa kuwaas oo isugu jiray garoonkii kubadda gacanta garoonkii kubadda cagta iyo sidoo kale xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo guud ahaanba meesha ka baxay isla markaana loo adeegsaday sifo kale oo hab ganacsi ah hore waxaynu ogeyn in dawladdu ay guud ahaanba u fasaxday qaybo ka mid ah rukiidanta guud ee shacabkan ay lahaayeen isla markaana ay ka dhaxleen taliskii siyaad barre iyo sidoo kale maxamiyadda Ingiriiska ee 1906 intii ka horreysay bulshada iyo guud ahaan dadka sida dhow ula socda arrinta danta guud ee dawladba dawladda ka dambeysa ay ka ii badan tahay waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay ishoodu si gaar ah u haysay xarunta dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa oo isla sanadkan aynu ku jirnay 2024 iyo sanadkii aan ka soo gudbinay 2023 ka baxay gacanta dadka isla markaana la siiyey shakhsiyaad gaara oo goobahaasi u adeegsaday arrimo ganacsi hore waxaynu ogeyn in la dumiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee xarunta agoomaha magaalada Hargeysa isla markaana xaruntii kubadda gacanta ama basketballka ee isla xaruntaasi la siiyey nin ganacsada ah oo sifo kale u isticmaalaya waxaas oo dhan waxay ku baxeen ama baxsay gacantii dawladdani ay dadku soo doorteen ay ugu talagaleen in ay u ilaaliso hantidooda isla markaana ay u soo kordhiso waxay haysteen ay wax ugu darto isla markaana ay ka shaqeyso horumarka bulshada bar waynu yara daawano mid ka mid ah muuqaalada aan hore idinku soo sheegay maalintii jimcihii wiil dhalinyara oo ka kacay mid ka mid ah magaalada Hargeysa oo walaac ka muujiyey arrinta xarunta dhalinta magaalada Hargeysa oo garoonkii kubadda cagta ee harsanaa wajadiisii shakhsiyaad gaar ah la siiyey waxaa dhacday in beeriya ciyaartii ku biyaaray la wadastay waa la aragteen waan ka hadalnay goobii sportsi loogu yimiday maxaa dhacay haddii wadka loogu yimaado goobaha sportsi waxaa dhacay in igi meel uu tuli waayo inuu daali waayo inuu habeenkii tuulad ku biyaaro jiro maxaa dadku xigay haddii tuulad ku biyaaro waxaa ku xigaya in ku kaba koo asfaydiisu mukhadaradu dhigo ilayimihii meel uu turku leeyahay inuu soo daalay walaalayaal xaafadeenu dad way wanaagsan tahay odayaalii caadan bay ilaahday wanaagsan waxaa rabnaa inaa waxa la qabto quwadkaas meelay ku dhiyaarayeen inuu samayno waanu taagan yahay maalin garoobada in inanu badbaadiyo taxaqay guddimileeda odayaala xaafadu waxaan maanta soo istaagnay inaanu soo gaarsiino guddi ahaan oo nolole jugtigayaro taan isku imane wax wanaagsan bay xaafadeenii u bateen maalin walba saas kaga koorsada ruuxdii wanaag taasi dhicimayso qeyradhaanta bulshada ee haatan marayso goobaha cibaadada kuma koobno oo kaliya masaajidda ciidii aan ka soo gudbnay waxa masaajidka Xawaadle ee xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa ka kaxay mid ka mid ah culimada waaweyn ee xaafaddaasi caanka ka ah isla markaana ah walaal kale dhashay sheekhii weynaa ee Sheekh Xaaji Maxamuud Aadan Siiro kaasi oo sheegay in wixii ay ka xishoodeen dawladii kala dambeeyay ee Ingiriiska iyo sidoo kale dawladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka xishoodeen ay ka xishoon waayeen dawladaha haatan jira isla markaana walaac ugu badan ka muujiyay in la iibiyay dhulkii danta guud ee danyarta loogu talagalay muuqaalkaasi oo hore horyaal u sii daayay bal maantana aynu aragno waxa allaaliyo wixii ay dawladihii ka xishoodeen faqasti iyo kuwii ka horreeyay ayaynu xaraashanay maanta wargaroolkaa yaray igu xiga waa idaacadda iyo deyrka aynu ilaashanayno waa dhulkaa la ilaaliyo war dawladeedii ka dambaysa wuxuunaydi ku soo gaadho waxbaba lagama tegin war wax weeye war dalka loo nax war dalka loo nax war dadka loo nax guud ahaan badawdeer marka la isku soo geeyo goobahan ugu dambeeyay ee ka baxay gacanta dawladda kuma koobno oo keliya halkan isla markaana ay fasaxday dawladdii ay dadku u doorteen inay wax u soo kordhiso hase yeeshee waxaa jira goobo kale oo kala duwan oo caan ah isla markaana lagu wareejiyey shakhsiyaad iyo xubno ka mid a ganacsatada Soomaaliland oo sifo ganacsi u adeegsaday rugaasi hore waad ugu dhegeysanaydeen ma doonayo inaan isku celiyo su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taalla ayaa ah shacabka Soomaaliland cidna uma maqna ceelna uma qodna adiga maxay kula tahay daawada